halkan waa City FM 89 MHz ayaad naga maqleysaan online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. waa habeen axad ay sii hooyeynayso isniin ayaa la sugayaa. taariikhdu waxay tilmaamaysaa 8/8 agoosto sanadda 2022. qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doono haddii uu rabbi qadarna waxaa qayb ka noqonaya taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar oo xilkii la wareegay, madaxweyne Lafta Gareen oo xilka qaada isku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada kuwa kalena magacaabay, qalab lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo daahfurtay mashruuca AID oo ah mashruuc horumarineed, duqa Muqdisho oo daahfuray waxbarashada deegaanada waqooyiga ka xiga gobolka Banaadir, wadooyin dib u dayactir lagu sameynayo oo laga dhagax dhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, wasaaradda beeraha Hirshabeelle oo tababar ka furtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, shirka guddiyada shaqaalaha rayidka oo ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal, waan idin kugu soo gudbin doonaa anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray, halkan idin kala socodsiinayo. marka la ismaqal wanaagsan saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan ayaan hawada idin ka leenahay. barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya ayaad dhegaysanaysaan oo si toos ah kaga imaanaya 89 MHz. waxaanu ku bilaabaynaa taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar ayaa maanta xilkii la wareegay, iyadoona munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha degmadani Jowhar ay goobjoog ka ahaayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa booliiska Hirshabeelle qaybta gobolka Shabeellada Dhexe. warbixintan Faadimo Maxamed Shariif ayaa eegaysa. munaasabadda xilalka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar iyo taliyaha cusub ee dhowaan uu soo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jeneraal Cabdi Xasan Xijaar ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. madaxa xil wareejinta waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe iyo saraakiil kale. waxaan xilalka ku kala wareejiyey taliyaha ciidanka booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe, taliyihii hore ee saldhigga degmada Jowhar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa u mahad celiyey dhammaan saraakiishii iyo bulshada degmada Jowhar. waa idin mahad celinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer joogay sida wanaagsan la soo shaqeeyey. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad oo u mahad celinaa dhammaan intii la soo shaqeysay oo ugu horreeya ciidamadu ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar mar labaad iyo mar saddexaad. anoo ka faa'iidaysanay fursaddan saxafadda, sida saxafadda aad u mahadsan yihiin maadaama ay muddana la soo shaqeeyey, wax badan aan soo wada shaqeynay. waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfooy ayaa u mahad celiyey taliyihii hore, waxaana uu ballan qaaday inuu ku shaqeynayo rabitaanka bulshada Jowhar. waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo dadka shacabka ee degmada Jowhar, gacanaan uga baahannahay. ciidanka booliisku ma shaqeyn karo haddaan shacabka la shaqeynayn. anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqeyno. ayagana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha allahu. taliyaha meeshan kasoo shaqeeyey ee waqtiga adag kasoo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna, waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. waqti qor isu dhiib waaye bahashan dowla waxwaa sideeda qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhadhan kuma leh. maanta waa imid beri waa baxa. taliyaha booliiska qaybta gobolka Shabeellaha Dhexe Aadan Yarow ayaa bulshada degmada ka dalbaday in sidii hore taliyihii hore ay ula shaqeyn jireen ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub. dhinaca kale, kusimaha xeer ilaaliyaha guud ee Hirshabeelle Cabdiraxmaan Cali Xuseen ayaa sharxay xiriirka ka dhexeeya booliiska iyo xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle. dadweynaha gobolka Shabeellaha Dhexe waxay la shaqeyn jireen yaqaaniin taliye Canjeex. maanta waa tagay beddelkiisaa joogo. waxaan ka codsanaynaa si dhow inay ula shaqeeyaan, ay u yimaadaan. waxay u soo sheegi jireen Canjeex ay u sheegaan, ayna dhihin kii hore waa la beddelay, kan ma naqaanay aqalahooda gadaal ay u gelin. lama kala maarmo dadweynaha iyo waa isku xirihiin booliiska, maadaama isku xirihiin ninkaan cusoo yimid. waxaan ka codsanaynaa mar labaad mar saddexaadba ummadda joogta Jowhar, shacabka Canjeex si ay ula shaqeyn jireen inay ula shaqeeyaan Bashiir. xiriirka ka dhexeeyo
تحفيز كحرارلنتا هي بوليسكا بوليسكا وإلى عليها شرعية وحوفليا شرعية بوليسكا وحو كارتها فالدنبيدي ذا كانت بطها بوليسكا وحو هرقيا هذي سنياشا محكمة ذا أود أوله لما شقوينكا شقوينكا سنتو كجرو وحو سد أوله شقينا يا حفيز كحرارلنتا فاضمة محمد ورباهين تاسيتي جوهر هذا دوما سنتها فاضمة isla wararkii shabeelan kugu dijirnaa saaxiibyal wasaaradda qorsheynta xukuumadda dowlad goboleedkan shabeelle ayaa daafurtay mashruuc ah eelid oo isagu markaasii kamida mashruucyada horumarineed ee laga hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedkan shabeelle waxa goobjo ka masuuliyiin kala duwan oo ay qayb ka tahay wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedkan shabeelle abuukar cali maxamed ayaa soo koobaya qorshe madam oo soo dhamaaday waxa kontraktiida la siiyay maartii hay'adii bixin lahaa adeega وزارت خورشین تا حکومت دهیر شبله. ایا مقاله دان جوهر کد فرته کلان لوگ تشن ایا مشروع دخاله حالو دن یهای افک خلار لجوجره. ایلان کاسی و آم مشروع عمرینه تو لوگو تلاجلی این لوگو فایده یوره شبله. خارکم ده وزیر دیو مسولین تو وزارت ده او خصیج مشروع آن یا خیب که آشرکان. و حنا لیسل جه جهای لگن و ده هر لیسی دی لود در درگلین لحه مشروع دخاله لود دنیهای ایدا. نفرحت وی مانت نوت های این انحل کن شونی مانو. سادق صالح ورسمه او اه وزیر کخورشین تحکومت دهر شبل ایادا فری مشروع عن شرحات نکبیحیی. میتین کارو حنون نقد دارا سد حذیب بلود بمر. مت متقنا إيش قبسوما مشروع عن عائلت مشروع السياسة اللو نقالة اللو ده يهاي نا أعمال جرين يسوع ميدو جيروب هاي هذا بدلنا إيفلون عيان أو إنترناشنال آه يلبتيش كإلهي هيد ما أنتر إنه جوجان وزير دي أو سكتر كلاينس أو لاين مينستري جاها بسيء متقنا مشروع عن نا نمکی آدم سمین نه نو جوگان یک بردی ای برستیشن نکرد دوونی مشروع عصیده اوی هن فرانسین دونان هدو هدو آل ادم نا جدید مشروع عنا ایت های سری حسلونی لون دولت سومالیت گارهان دولت دهیر شبله نا لون گرسیل هادت که ادیک دولت نمدا لوب بلاری لوب بلاری لحه ایدو ادیک دولت نمدا لفیدن لحه نا اسلام مرکز نه شقا ابر لوسامین لحه ی دغدغه سیکر لوا قاض. نرنتی و مشروعم وقتی بدن وسوس سعودی، هدی رو حالت اگه یه وقتی کی فلنتی علی جوگا، این بلمتش که وقتی کی سالی جوگا، و حرجی نه نداد کی امانه دستی مسولیت سو قاضن هیادی اینا یسفی عن ای متقنای ای شقا او قبلا دانا. نداد کاریر هیش شبلنا ی دولت هیش شبلنا اینا مشروع عن وحین. ای کجف ایدی صد دلتو نا آنیگا کلمه دی فریتان کامله ها و اصل جوگنا مانتی ایلا ایبری آن اصل سی جوگی دونا و حبری نو ایمان دونا نا او جوگ هتیر هیادیه و ایمپلیمنتیشن کامله ها و حبری نو ایمان دونا دو الله ایدم نا مانترا محقق ادا فریتان کی شرکن هالکاسون نو فریه انشالله دو وزیر دوزارده حبرها مارنت مصیبوین کن حنان ده حالها گناهسی گیو کلمه‌سی که دولت دانرش به ل آخه که اها مشروعان ایا که هر لیفاید دولتی های مشروعه؟ قصد و خروشی که وزیر کارشان تا دولت گولت که هرش به ل حال کار وحنا سوگن متمان تا شرکان آن ربنو اینو کفای دیسون. نشرت كان ويكتب قبل جرينا قاسمي الكبوت وزارة ذها وحمان تلو إعلامي إن يكتب قلان وزير ذي وزارة ذها أي قصيين واتقرن كرتا إن إسناهين وح سهلة وعطسنا هنا وزارة ذا قرشين تا يا إلايت عيلد إن حاجة كسر طبعا وحنا كعطسنا هنا يا بروجكت كان أما برنامج كان أردن عده جامين إنسا إن ينصو ديران دكان حالي هذا كجوع الطلبة. مشروع عن
meeshaa loo yimid maanta waa mashruuc hadda ka hor soo socday, sidaan filayana waa markii ugu horreysay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid miradhala, wax badan ay kasoo bixi doonaan. Territorial Coordination Committee TTC meeting waa muhiim, sida ay u sheegay wasiirka qorsheynta, saddex bilood ka yar in laga dhigaa ka jeclaan lahayn. Wax haddaanan la qabanaynin ma la qabanayna la yidhaaha, annaga waxaan rabnaa maadaama wasaaraddeenna qorsheynta ay joogto, hay-adda aan wax qabanaynin inay Hirshabeelle ka qureysho, tii wax qabanaysana ay nala joogto. Eylad waa mashruuc horumarineed oo loogu talagalay in loogu faa'iideeyo shacabka deegaansada Hirshabeelle. Waxa uu qayb muhiima ka noqon doonaa barnaamijyada horumarineed ee deegaanka. Wasaaradda qorsheynta xukuumadda Hirshabeellena waxa ay mas-uuliyad gooni ah iska saaraysaa hirgelinta mashruucan isaga ah. Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare, warbaahinta City, magaalada Jowhar. Aad aad umahadsan tahay Abuukar. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey qalab loogu talagalay in lagaga hortago xanuunka COVID-19, waana tallaal iyo sidoo kale agab kale oo wasaaraddu ay ku wareejisay dowladda Faransiiska oo qayb weyn ka qaadatay sidii garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay uga soo degan lahaayeen tallaalkan iyo qalabkan kale. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la wareegtay tallaal loogu talagalay in looga hortago xanuunka safmarka ee COVID-19 oo wejigiisa saddexaad wasaaraddu ay sheegtay inuu ku soo bilowday dalka. Tallaalkan dalka soo gaaray ayaa ah 2008 tallaalka Oxford ama AstraZeneca ee COVID-19, waxaana dalka soo gaarsiisay dowladda Faransiiska iyadoona soo marsiisay xarunta COVAX, CAPI, GAVI, UNICEF iyo WHO. Ujeedkuna tahay in Soomaaliya laga saacido ka hortaga caabuqa safmarka ah ee COVID-19. Axmed Xuseen Macalin Guri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa sheegay in tallaalkan la siin doono shaqaalaha safka hore uga jira la dagaalanka caabuqa safmarka ah ee COVID-19 iyo dadka u nugul cudurkan. Waxaana uu dhinaca kale u mahadceliyey dowladda Faransiiska oo dalka keentay tallaalkan. Uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 180,000 dowsi ah, aadna waa noogu mahadcelinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Yuuniyanka iyo cid kasta oo maxaan ku iraahdaa ee tallaal naga kaalmayso. Ummadda Soomaaliyeed waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo GAVI iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaalo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar inteena dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin oo boqolkiiba adduunka kale meesha 76% ay sii marayaan. Dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar ilaa hadeerka 2.8 baa la isku haystaa inuu u dhaxeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinayaa dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan, tallaalku lacag maahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasina aad baan ugu bogaadinayaa uguna dhiirigelinayaa waddamada naga kaalmeeyey iyo hay-adaha deeqda bixiyana. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin mar walba. Imaatinka qaybta labaad ee tallaalka AstraZeneca ee COVID-19 waxa uu ku soo aaday xilli lagu guda jiro waqti xasaasi ah oo COVID-19 dalka wejigiisa saddexaad uu ku soo bilowday. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicaziis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xilka qaaday iyo sidoo kaleba magacaabi sameeyey qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gaar ahaan saddex wasaaradood ayuu isagu xilkii ka qaaday wasiiradooda, islamarkaana uu magacaabay kuwo kale oo cusub. Agaasimaha madaxtooyada warfaafinta dowlad goboleedkaasi ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibraahim Bandhabo ayaa warbaahinta u soo bandhigay warqadan ka soo baxday madaxweyne Lafta Gareen, islamarkaana uu xilkii kaga qaaday qaar ka tirsan golihiisa wasiirada, kuwa cusubna uu magacaabay. bismillahi raxmaan raxiim. Maanta taariikhda 18 August sanada 2020 wuxuu madaxweyne Cabdicaxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleed Koonfur Galbeed. ugu horeen madaxweyne Cabdicaxiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Xasan John. sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Ilyaas Saciid Cali Qarinle.
dhanka kale madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Digreen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleed koonfur galbeed Soomaaliya xeer madaxweyne tira nambarkeedu yahay 4/8/2022 markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48 farqadiisa labaad qodobka 44 farqadiisa koowaad markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta hoolaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya markuu tixgeliyay aqoonta iyo aragnimada magalyaasha jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegantahay 8/8/2022 wuxuu madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Diirin xubnaha cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Ibrahim Xasan Lugbuur wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Ilyaas Cali Nuur wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya ugu dambeyn Axmed Sheekh Maxamed Luxus mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu soo madaxweyne Cabdiraxiis Xasan Maxamed Digreen wuuna soo yahay wabillaahi towfiiq asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu qabiilada barnaamijka caawaya Soomaaliya ayaa isla soo gaarnay saaxiibeyaal meel ka soo joogtaan habeen wanaagsan ayaan hawadadeen ka leenahay 89 megahertz ayaad naga maqleysaan duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar finish ayaa daafuray mashruuc waxbarasho isla markaana ay ka qayb galayaan isla markaana ka faa'iideysan doonaan caruurta ku dhaqan gobolka Banaadir kaasi oo ah in ay iyagu wax ka bartaan dugsiyada gobolka Banaadir daafurka madashan waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ama agaasimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta gobolka agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee xamar qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo bulshada degmada Waaberi ee gobolkaasi duqa Muqdisho ayaa munaasabadan ka jeediyay khudbad inta badan taabanaysay horumarada dhinaca waxbarashada ay ka sameeyeen maamulka gobolka Banaadir guud ahaanba deegaanada amba degmooyinka gobolka ilaa iyo haddana ay dadaalo socdaan waxaan rabaa inaan horta reer Banaadir ugu hambalyeeyo inay soo noolaatay waxbarashadoodii in muddo ah dansanayd isla markaas soo noolaasho kadib la tayeeyey ay taabo qaaday waxbarashada waa furaha horumarka waa wax la hubo inaan la'aanteed horumar la xaqiijin karin mudanayaal iyo barwooyin maantay waxaan doonayaa halkan inaan uga dhawaaqo guddoonnada waxbarashada ee gobolka Banaadir ee 4 qaybood ah inay si rasmi ah u furayhiin guddoonnadaas ma aha cusub way jiri jireen berigii dowladda dhexe ayay jiri jireen waana xilligii waxbarashada tayada leh ee maantay inta ka nool bahdii waxbaratay ee dowladdii xilligaas jirta ay bilaash wax ku bartay ay soo gaarsiiyeen inta kale ee maanta wax taqaan guddoonnadaas 4 ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed macnaheedu waxa waa degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuulada ku yaala ayaa maamul ahaan hoos imaan doona guddoonka waxbarashada waqooyi ayagana degmooyinka waqooyi ku yaala waqooyiga Muqdisho iskuulada ku yaala ayaa hoostagi doona waa meel kale iyaduna halkan maaha guddoonka
waxbarashada bari dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaala, dhinaca bari ee magaalada degmooyinka dhaca iskuulada ku yaal ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha degmooyinka bartamaha ku yaala magaalada bartamaheeda ama dhexdeeda degmooyinka ku yaala iskuulada ku dhex yaala ayaa loogu talagalay inuu isaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu ma aha intaas oo keliya, waxaan doonaynaa in la sii daadejiyo oo ilaa heer degmo la sii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkoodu waxbarashadu uu yahay. Mudan yaal iyo mar weyn, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud, ma aha, dadaal badan baa loo soo galay, mid kasii badanna waa naloo kaga fadhiyaa. Haddii aaled waxaad ogtihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir oo dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo. Isla markii waxa muuqata oo markaatiba doonta ah inay isbedeshay tayadii waxbarashada, taasoo imtixaanka dowladda federaalka ah ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar half ama nus ka yar uu dhacay sanadkan hadda. Ma ahan iyaduna wax iska yimid, waa wax nafur iyo dadaal iyo dhafar badan lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Halkan waxaa jooga professoro PhD holder ah, darajada ugu sareysa waxbarashada haysta, ee aan hal shilin qaadan, keliya u taagan inay horumariyaan ubadkeena xagga waxbarashada, iyagoo fahmi kara muhiimadda ay mujtamaca u leedahay bulsho waxbaratay. Waan uga mahadcelinayaa, waxaana u sheegayaa haddaynaan wax u helin inaanan ilowsanayn oo aan goobo badan ka sheegi doono, balse aanba jecelnahay inaan xuquuq u helno. Walaalayaal, xarunta dhexe ee waxbarashada gobolka Banaadir waxay ku taallaa Xamarweyne. Halkaas ayaa ahayd meesha degmo walba ay uga timaado oo adeegyada loogu fuliyo, balse si loo soo dhaweeyo adeegga waxbarasho ayaa 4 qaybood oo gobolka Banaadir ayaa la keenay adeeggii. Dadkii ka shaqaynayay professionalka ahaa u tababarnaa aqoonta u lahaa ayaa xaadir ku ah. Uma baahnid marka haddii aad tahay guddoonka galbeed inaad usii gudubto Xamarweyne, halkaana lagaga fulinayaa adeegyadaada. Sidoo kale adeegyada kalena waa la mid. Waxaan gaaraynaa marka haddii aad leedmo in xarunta dhexe ee Xamarweyne ku taalla arday kasta ay tiknoolojiyada iyadoo la adeegsanayo ay ka ogaato halkaas, yacni inta uu soo xaadiray, inta uu maqnaa, iyo qiimeyntiisa waxbarashada intaba. Taa waxaa noo dheer inaan u socono waxbarashada inaan gaarsiino, yacni ilaa dugsiga hoose dhexe marka hore, kadibna dugsiga sare inuu noqdo lacag la'aan. Meesha aanu socono waa halkaas. Arrintaas arrin fudud ma aha, maxaa yeelay kumaan kun oo macallin oo mushaarkaaga baahan
qarashkii iskuulka, qalabkii iskuulka u baahnaa, haday tahay kombyuutarada, sabuuradihii, miisaskii, kuraastii lagu fariisanayay, maintenance ama dayactirka gacan ku hayntii, waxaasoo dhan wax fudud ma ah, laakiin waan ku dhiiranaynaa waana gaaraynaa haddii alleed. Waxaa jira sida aad ogtihiin caruur Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacday, oo gidaarada jiifa, oo eeyaha la hurda, oo aan cid dar yeeshaahi jirin, oo ay waalidkood si uun isu waayeen, ama waa dhinteen, ama waa caasiyoobeen, ama waa waxba uguma yaalaan ama quudin karaan. Kuwaas ayagana waan ka ururinay magaalada, waxaan ku xareynay meel gaar ah. Inta noo hartayna waa sii dhammaystiri doonaa. Waxay ku soo biiri doonaan haddii aan la idmo kuwa hadda isduraya, daroogada kala duwan isticmaalaya, bahda waxbarata ee xaragoonaysa, ee iyaguna ubadka dambe wax sii bari doona ayay gaari doonaan insha allah. Waxaa noo furmay sanad dugsiyeedkii 2021-2022 ayaa noo furmay. Iskuullada hadda si caadiya ayay u furan yihiin. Waxaan rajaynayaa marka sanadba sanadka ka dambeeya inay muuqato isbeddelka waxbarasho, taya ahaan iyo tiro ahaan. Taya ahaan waa la fahmay oo waa tan hadaba dhacday in dadkii dhacaya ay soo yaraadeen, tiro ahaantuna waa badanaysaayo. Waxbarashada in yar ayaa qoyska waxbarashada u aadi jirtay, maxaa yeelay qoysku ma awoodin inuu caruurta leh iskuul u soo diro oo ka bixiyo lacagta. Haddii se la yidhaahdo waa lacag la'aan ama lacagta yacni wax aada u yar waaye, haddii la yidhaahdo oo aan jecelnaa inay lacag la'aanba noqoto, qoys walba wuxuu awoodi karayaa inuu cunugiisa usoo diro waxbarashada. Taas ayaa badinaysa tirada ardayda insha allah. Waxaan rabnaa marka tallaabtan hadda aan qaadnay inay noogu xigto diiwaangelintii macalimiinta. Maadaama iskuulladii la furay, macalimiinta waa la diiwaangelin doonaa, kadibna waa la imtixaamayaa heerkii aqooneed ee ardayga ubadka Soomaaliyeed waxa uu barayo asigu horta garanayo. Marka la xaqiijiyo ayaa loo furayaa tababar macalinnimo ama waxa la yidhaahdo way of teaching. Intaa kadib ayaa loo ogolaan doonaa inuu macalinka noqdo mid ka mid ah iskuullada gobolka Banaadir. Intaas kuma eka, waxaa jiri doona kormeerayaal joogto ah oo macalinka akhlaaqdiisa, ardayga akhlaaqdiisa, habka macalinka uu usoo jiidanayo quluubta ardada, waxaasoo dhan yacni qiimeyn doona. Aqoonta adiga kugu jirta, waxbariddu wax fudud maaha, aqoonta adiga kugu jirta ayaa waxaa rabtaa inaad soo bixiso oo qof umi ah ama waxna aan qorin waxna akhrin inaad ku rakibtid gudihiisa, inaad ku rakibto ilaa uu kasoo gaaro meeshaad adiga joogto ama uu sii dhaaf. Taasi wax fudud ma aha. Marka waxaan la doonayaa marka dadkii awooddaas lahaa ee suuragelin lahaa hadafkaas inaan diiwaan gelinno mar dhow, imtixaan laga qaado, tababar loo sameeyo, kadibna ay shaqadoodii ay bilowdaan. Intaas marka waa tallaabaha hadda aan qaadayno. Tallaabaha noo yaalna ma ahan intaas, waa sii badan yihiin. Diiwaangelinta macalimiinta kadib ayay bilaaban doontaa si rasmi ah macalin walba inuu helo ID lagu aqoonsado waa macalin ka tirsan Guddoon Hebel, gobolka Banaadir, dugsi Hebel. ID-gaasoo wataa waxay fududeynaysaa marka caqabadaha amni ee magaalada ka jira, isagoo awood leh, aan la celinayn, macluumaadkiisoo dhan lahaayo, ayuu insha allahu iskuulka imaan doonaa marka soo dib dhici doono. Waxaan rabaa inaan hal kelmad halkaan uga faa'iidaysto.
bulshada reer waaberi waa ogahay inay yihiin bulsho horumar leh, bulsho firfircoon, dadnimo badan. Laakiin haddana xagga nadaafaddu ima cajab geliso, maamulka ayaan mas-uuliyaddaas u saarinaynaa. Maxaa yeelay annagaa og inay dadku firfircoon yihiin. Haddaan se la adeejin dadka oo aan hawsha loo dirin, waa garanaynaa inaysan ayagu aadi karin, ilaa loomaba dirin. Taas waa in tallaab laga qaado. Haddii aleedbo wax badan laga beddelo. Dib u dayactir ayaa lagu sameynayaa waddooyin la saari doono laami oo bulshada gaalkacyo si isxilqaana ay ku hirgelin doonaan, kaasi oo laga dhagax dhigay qeybo ka mid a magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Warbixintan Saare Wadani ayaa soo koobaysa. Maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo tan iyo markii horaantii sanadkan la doortay waday dadaalo wax loogu kaabayo burburka waddooyinka, dib u soo celinta bilicda iyo qorshayaal la xiriira furidda waddooyin xiran ayaa maanta bilaabay. Dayactir lagu sameynayo qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ay ka muuqdaan burbur xoogan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa sheegay in dhisadda waddadan ay ahmiyad weyn u leedahay bulshada reer Gaalkacyo, oo uu ku ammaanay sida ay markasta u garab taagan yihiin maamulkooda. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad noo suurtageliyey inaan saaka halkan wejigii labaad dhagaxdhigga waddada jaamacaddan saaka isugu nimaadno. Maanta waxaa farxadno ah inaan wejigii koowaad oo horey nagu soo gangooyo hal kilomitir ahaa, maantana aan iskilomitirkii kale inaan maanta dhagax dhignay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan leeyahay bulshada reer Gaalkacyo dhammaantood iyo reer gobolka Mudug iyo intaa u dhalatay deegaankaane ee waddamada caalamka kala duwan joogaba, waad u jeedaan horumarka halkan ka socda iyo dadaalada waddadaas kilomitirka barka waxaa isku xilqaamay aragtideeda iyo waxqabadkeeda iska lahaa. Shacbiyadda reer Gaalkacyona waa garab taagnaayeen. Maanta waxay maraysaa meel gabagaba oo qurux badan. Arrintaas waxaan odhan karnaa runtii waa arrin mudan ku dayasho xoog leh, sababtoo ah dad dakhli u soo diriyo cid sabood kale siinaysa midna ma jiraan. Jeebkooda iska xilqaameen, waxba isku dardareen, waxaa ka soo baxay miradhal aad iyo aad u qurux badan. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Gaalkacyood ee guddoomiyaasha xaafadaha iyo laamaha iyo dhammaan fallaradaba, shaqada isxilqaanka ah fadlan waxaan ka codsanaynaa, horan kugu baraarujinay, mar walbana aan ku wacyigelinaa inaad u soo istaagtaan oo ugaana ka noqotaan. Deegaanada gobolka Mudug iyo deegaano kale ee maamulkaasi ayaa waxaa ka soconaya dhismayaasha lagu sameynayo waddooyinka waaweyn ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Saare Wadani, warbaahinta City. Aad aad u mahadsantahay Zahro. Shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ah ayaa laga daahfuray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa magaalada Baydhabo waxa uu uga furmay shirka guddiga shaqaalaha rayidka oo dhammaan ay ka qaybgalayaan guddiyada shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Shirkan oo muddo shan maalin ah ka socon doona magaalada Baydhabo ayaa ujeedkiisa waxa uu yahay isku dubidda iyo midaynta maamulka iyo maaraynta shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed. Waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Sharmaarke Maxamed Kuulow, guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey shaqaalaha, waxaana dhinaca kale uu tilmaamay inay noqdeen dad heshiiyey kana shaqeeya danta danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaa muhiim ah inaan isu imaanay, aan heshiinay dad mas-uuliyiin oo isu imaaday oo dowlad goboleed matalay aan noqono, aan wada heshiinay, communicane aan soo wada ansixisano oo aan ku heshiisannahay oo qodobyo aan ku heshiinayna aan meesha keenno. Sidaa oo kale waxaa maanta aada ugu faraxsanahay inaan haysano guddiyo farsamo oo inoo shaqaynaya muddadii oo aan kala maqneen. Guddoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Abshirow ayaa furay shirkan muddada shanta maalmood ah ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Meeshii maanta 2006 la joogay aan la joogin, 2010 meeshii la joogay aan la joogin, 2012 meeshii la joogay aan la joogin, 2016 meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, sidee loo eriyayaa, xuquuqadkoodu maxay noqonayaan, haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan, agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa,
muxuu ahaa caasimada ama muqdisho ama dowladda federaalka ama jubbaland oo kale loo geyn karaa nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waay marka maxaad kala socotaa sida loo kala saaro bariis baarowga buunshada iyo sidoo kale boorashka warbixintan waxaa makiin lagu shiido bariiska ka diyaariyey wariyaheena arrimaha bulshada mahad arkay makiin ama bagbagaley marka aad maqasho waxaa laga yaabaa in aad soo xusuusato midda shiida cajiinka soorta iyo kuwa kale waxaa laga yaabaa in aad weligaada arag ama aad maqal bariiska ayaa lagu shiidaa makiin ma ahan mid laga keeno dibidda ee waa mid lagu beero kana baxa magaalada jowhar waxaana inta badan reer jowhar ay ugu yeeraan bariis baarow kala saaridda boorashka bulka iyo bariiska ayay xilligan ku guda jirtaa waana midda ay ku mashquulsan yihiin kooxdan waxay kala socday bariidka hubkiisa iyo cabdullaahi cumar xaafow waxa uu ka sheekeynayaa qaabka loogu soo guro beeraha ka hor inta aan la keenin makiintan warshaddan waa warshaddii bariidka waxay kala socday bariidka hubkiisa iyo xabadihiisa ay kala socdaan bariidka waxaa laga tacbiy beeraha oo gobolka shabeelle dhexe magaalada joor nawaaxigiisa laga tacbiy bariidka markii oo la tacbo wuxuu ku yaalaa geeda uu ku yaalaa geedka waa la shafaa naagaa la geenyaa naagaa dhulka dhigaaya geedka naagaa markay dhulka dhigaan nimana loo wacaa nimana inaad ulul u qaataan aa simcaayo kadibkeeda waxaa lagu shubaa jawaanyo jawaanyo halkaasaa lagu soo tolaa gaariyaa la soo saaraa makiintaa la keenaa makiintaa lagu shubaa makiintaas markii lagu shubo makiintaas waxay kala soocaysaa qubka iyontee xabadda ay kala soocaysaa waxay ka dhigaysaa mid oo cad eh qubkan dhinacay u soocaysa oo kala tuuraysaa makiinta bariidka waxay u kala soocaysaa marka koo waxay karidaa qubka koowa ay karidaa oo weyn marka kaleento waxaa ku jira qubkaas markii qubka kaliidda qub kaleento oo adiga oo caddaan oo ka dhigaayo aan ku yaalo qubkaasoo caddaanka ay ka meeraysaa waxay ay ka dhigaysaa qub oo micnaha oo nadiif oo sida oo karsoon camal u cad saleemaal xuseen cali ayaa dhankiisa ka waramaya noocyada uu u kala baxo bariiska bariiska qaybtan ko oo soo maduuc ah oo iyaar ah waa kuis iyaar ah markii warisa isu dhaco waxaa sabraa qaybta koowaad waxaa leedahay tawku qaybta koowaad waay soo mari saar uu ogyahay markuu qaybta labaad soo maran saan waay taamii baa ladhaha shina shina u taamii wiraahay marka bariiskan saan waay nuucisa jowhar ka baxay oo beeraha ka baxay ka bilaawda jowhar ilaa wuxuu ku aymaatay aadan saalax waxa uu dhankiisa sheegayaa farqiga u dhexeeya bariiska dalka laga beero iyo midka laga keeno dibadda ridwaan cabdifataax oo ah milkiilaha makiintan ayaa sheegay in makiintan laga hirgeliyey gobolka shabeellada dhexe 2009kii bariiska ay soo saartana loo qaado gobollada dalka 2009kii ilaa hadda way ka shaqaynaysaa gobolka shabeellaha dhexe bariiska soo saartana waxaa loo dhoofiyaa gobollada sida muqdisho boosaaso galbeedeene ilaa iyo gobollada soomaaliya oo dhan bariiska waxay u kala baxaan bariiska noocyadan oo kale ilaa bariiska kan oo kale hadda ma shiidno ilaa iyo bariis zayd oo aragtay laakiin bariiskaas uu shiidan yahay middeeda kale qubka bariiska oo keenaa waa la soo dhaweynaa waa loo shiidaa warshadda waxay u kala bixinaysaa saddex nuuc boorash iyo bul iyo bariis saddex nuuc saddex qeyb oo kala saarayay waa fahantay bariiska cadka way sii bixinay bariiska cadka waxaa loo shiidaa loorkii soddon iyo shan kun boorashka waxaa la gadaa loorkii $10
بولكن عادوا يسكبيحيني بولكم وقتيد روك وحليدا نوكل حقاق وكل روك اللي سيو شفتا أفان جوم لنا ما هاد موسم هذي ما هاد أركي ورباهين تسيتي جوهر هذا دو ما سنتا يماد قبيه دنبيا ينسل سوكرنا سحبي القدان انتا سينجال عنكوها كيو برامشك عاوة هي صماليا أني أقول جوحة يا صو صاري هل كان هذا الكلاس عطسيني أنت أنا كل مدونة برامج كان كيسة حاجة بعدين كجت جينا اسمنا فنو